بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن داود يال مركز استاد جوكتان بواحد كسوه دباتان برامج كعبلو تدبات كمرات كان داوتان قب جوك تي في استوديس مقالة المقدشة تدبات كان وحامرتين نقوح ودوميها أرر كهوين كقرن كصوماليات مع بطولة الشيخ أحمد كبالي إمام كسوه دباب قب جوك تي في بسم الله الرحمن الرحيم هذه أدو مهات سنتهاي وكل وهاي برنامج كعبلة وأنا كفر حسن هاي فرصة دان آد السيسان وآد ولي بيقو حرونتا أرر كهوين كقرن كصوماليات وأنا مهتمتا رحمه آدي أدد مهتمتا وأنا كسول وين أي سؤال شو بورا سانكو ودينا وحيتها بل وحا في الحات كل بحسا شقد حفيز كين أوقبتا إن حفيز كان وحرونتا أروكا وين كقران كصومالية وآه صلقة أي كدولان وحرون مدايسة هوين وينها صومالية وآي سان لهين قولا قارة يقويس قارة وكد حيسا كبدها صومالية أروكا وين كقران كوحوكي مداي halganki dheera ee haweenka Soomaaliyeed ay ugu jireen markii gobnimada loo dagaalamay iyo markii ka dambeysay dowladnimada la helay iyo markii ka dambeysay ee markii dowladnimada la helay dalkii burburay ee dagaalada sokeeyay dhaceen in mar walba waxay u taagnaa in haweenku ay horseed ka noqdaan wixii u ah dan umada Soomaaliyeed gaar ahaan danta qoyska oo ay masuulka ka yihiin iyadanta guud ee umada Soomaaliyeed xaruntan markuu waa mid kulmisa haweenaha Soomaaliyeed waana mid u taagan astaanta halganka haweenka Soomaaliyeed marka aad fiiriso meesha ay ku taalo waa meel taariikhi ah goobihii dalka laga xoreeyay ee gobnimada looga dagaalamay waxa dhinaca ku haya taalada Xawataako oo ka turjumaysa halganka haweenka Soomaaliyeed Xawataako oo u geeriyootay iyadoo u dagaalamaysa xurriyadda Soomaaliya siyo madax banaanida umada Soomaalida gumaysiga dalka looga saari lahaa ee xaruntan marka waxaa ururka haweenku u dhistay in ay ugu adeegaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka iyo caruurta u baahan in la daryeelo maadaama dalkeenu uu ka soo baxay dagaalo sokeeye maadaama dalkeenu burbur weyn uu ku dhacay waxyaalaha haweenku ay kaalinta mugga leh ka qaataan waxaa ka mid ah ee ururka haweenku ay ku shaqeeyaan jid waa la dhisi karaa daar waa la dhisi karaa wax walba waa la samayn karaa laakiin maskaxda bini'aadanka waxay u baahan tahay in marka hore laga horumariyo wax kasta waayo marka dadka maskaxdiisu caafimaad qabto marka cuqdada iyo caloolxumada iyo ciifada iyo hurgumada dhexdooda ku jirta laga nadiifiyo qalbigooda oo loo maaragtay nasteexeeyo oo la tusaaleeyo inay u baahan yihiin inay iskaashadaan sidaan ogna umadda Soomaaliyeed dagaallo waxa ka dhacay maalinta waxay soo martay sokeeyo soo martay dagaalladaasi marka waxay ku reebeen caabuq hadda waxaan maqleyn ayaamahan caabuqa coronavirus aan maqleyn annaga caabuqa qabiilka ayaa nagu jira oo ah midka had iyo jeer umadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ka gudubto waayo qaran iyo qabiil meel ma wada geli karaan marka hooyaduna qabiil gaara ma laha ummada Soomaaliyeed oo dhan ayay hooyo u tahay ururka haweenku marka ummada ayuu u adeegaa haweenku uu adeegaa caruurtu uu adeegaa dadka naafada uu adeegaa barakacyaashu uu adeegaa kuwa xataa shaqeeya ayuu u adeegaa kuwa xildhibaanada noqonaya ayuu u adeegaa kuwa jagooyinka ama ha noqoto heer xaafadeed ama heer degmo ama ha noqoto heer gobol ama ha noqoto heer dowlad goboleed ilaa heer qaran haweenka Soomaaliyeed ayuu u dhaqdhaqaaqaa xuquuqdooda iyo sidii ay u heli lahaayeen marka waxqabadkiisu waa ballaaran yahay awooddiisuna waa ballaaran tahay run ahaantii iyaga oo iska wax qabso ku shaqeeya oo aan lahayn haba yaraatee wax bajad ah ayay dalka oo dhan isku xiraan wada shaqeeyaan runtii door fiicanna ay ka qaataan dib u soo noolaanshada qarannimada iyo dowladnimada iyo la dagaalanka waxyaalaha keeni kara inay caqabad ku noqdaan ummada Soomaaliyeed horumarkeeda iyo jiritaankeeda iyo cadowga ummada Soomaaliyeed oo haweenku ay had iyo jeer ka soo horjeedaan iyaga oo dhiirigelinaya oo garab istaagaya dowladnimada iyo midnimada iyo si dalkan ummadda Soomaaliyeed u hanan lahayd oo cadowga uga ilaashan lahayd wuxuu yahay doorkiina ay ku aadan haweenka Soomaaliyeed ururka haweenka wuxuu ku leeyahay door muhiim ah
مجتمع الصوماليات أما واحد أورن كرنا ولا في دبركا برشلة الصوماليات دور كمركا مركل في ريو دل كان أما هالنقطة دول النمديس أما هالنقطة أبنجيس أما هالنقطة لقاليس أما هالنقطة وذا جركيس من النمديس حداينا هوانكو أجو الحارن وهوانكو أنا كشقينن وحق هرجل كره هويرات مجرتو حتى هدا يسكت ديدو ومدوا إني حوان كان جورك وحري الصعيد كل جدنا معركة ضدك أنت سكلنا أي شقية هل كوحة ومدوا كل عيسى أما قرن لماذا كل عيسى نافين النقطة أو لما ترتمي كرت قرن لماذا كلا ضد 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 يوجنا لم تكع أي هايستان ضل كوضة أي كوهنتان ضد كوضة أو أديجان أو يهرمرك كجارين مجتمع عن صومالية وحبها هي رجية حوان إن لوضع حول قلو سيدا أوجد حول كست أضلك كجرته waxay ku leeyihiin doorka shariifka ah ama doorka muhiimka ah haweenka Soomaaliyeed waxayna had iyo goor u taagan yihiin inay kaalinta ay ku leeyihiin hawsha qaataan doorasho noocay ayaad filaysaa in sanadkan ka dhacdo Soomaaliya 2022 runtii doorashadan soo socota hadii Ilaahay raali ka noqdo madmadow badan ayay leedahay macada doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waxaad u qabtaa in nalo tashaday oo laga qaatay tusaale waayihii la soo maray markii ay soo xulayeen maaragta odayaasha qeyla dhaanteen waa taagnay doorashadii ku xigtay oo doorashada dadba lagu maaragta tilmaamay waxaan sameeyay campaign ka sareeya kii awalka horeeyay iyo kii ka sii horeeyay campaign waa aragnimo xambaarsan campaign ujeeddo fog leh campaign yoolka uu higsanayo yaqaana ayaan galnay waxaa la dhisay guddi u qareema xuquuqda haweenka ee doorashooyinka ka qaybgalaya ee xildhibaanimada u tartamaya guddigaas oo la dhigi jiray goodwill ambassador ama u qareemayaasha waxaan ku dhahay danjiryaasha u qareemayaasha xuquuqda haweenka talaabooyinkii la soo qaaday ee doorashadii 16ka 2016ka dalka ka dhacday ee dadbanayd ee ruuhaanti door fiican ay haweenku soo gaareen meeshii ugu yaraan 130 waxaan ku guuleysanay ilaa 124 inaan maaragtay gaarno labada aqalba arrimahaasi marka ma la rabin inay ku hakato meeshaas inay ku hakato lama rabin waxaa la rabaa in ay ka qayb galaan haweenku xukuumadda way ka qayb galeen laakiin marka la fiiriyo dowlad goboleedyada waxaad arkaysaa dowlad goboleed أرك محنكر هذا حسب جا كتلينا نعم حسب ما بجر الدولة كتلية لكن جلها بار لبنان كقولي شيء ده جلها بار لبنان كدولة قبلاتك وحضر كيسا أي هؤلاء كبيهين بقول كبا معركتي هل حن إنه أرك كريم وحضر كيسا وكلا محنكر هذا هي دهس دولة قبلات دي ده هؤلاء كإن لفقوقا أو أي سنة لين دور كي أي كلها ين dibudiska dalka iyo ka qaybgalka xukuumadda iyo talada dalka in isla helinin taa macnaheedu waxa ay ku taxluqdaa dalkeena haweenka waxtarkiisa way ogol yihiin wayna qirsan yihiin tijaabooyinkii la soo marayna haweenka waa lagu tilmaamaa inay ahaayeen sabata bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed laakiin markii ay timaado xukun iyo talo iyo ka qaybgalka xildhibaanimada iyo jagooyinka kale ee dawladda ama gudiyada kale ee madaxa banaann had iyo goor haweenka waa la xaqiraa waa la aasaa doorkooda waa lala dagaalaa caqabado fara badanna waa loo abuuraa doorashadan hadda soo socota caqabadii ugu xumeyd ayaa haweenka loo abuuray marka maxay kula tahay doorashada sanadkan soo socota doorashada sanadkan soo socota waa mid aan kaba shakisanna waayo waxa la yiri roobka markuu dii doono cirka ayaa laga gartaa marka hadda waxaan tusaale ka soo qaadan karnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa la dhisay baarlamaankii baa la dhisay lobbying badan ay gabdhuhu u sameeyeen in ugu yaraan 130 ay haween noqdaan marka midii muuqataa marka intii lagu dhawaaqay hadda 120 110 lagu dhawaaqay in haween yihiin taa waxay ku tusanaysaa haweenkii in duulaan gaar ah oo ayaga ku wajahan oo meeshii ay fadhiyeenba rag lagu bedelayo inay ka socoto dalka inay ka socoto waxay tusaale ka tahay marka doorashada dhici doonta waa doorasho haweenka hadaysan ka taxadirin
oo haweenku aysan u istaagin xuquuqdooda oo haweenku aysan ku dadaalin doorka ay ku leeyihiin dalkooda tan ka dhacday Koonfur Galbeed iyo tii ka dhacday maxaan ku raahdaa Puntland iyo tan ka soo socota meesha la yiraahdo Hirshabeel oo hadda aan weli la gaarin iyo dowlad goboleedka Jubaland waxaa noo muuqata in waxa kale ay tahay in la heshiiyey oo lagu heshiiyey haweenka in la faquuqo oo la riixo dalna hadduuna sharci iyo kala dambeyn ku dhisnayn ama dowladnimadu aysan ku hana qaadin kala dambeyn iyo sharci iyo in la dhowro xaquuqda dadku ay leeyihiin gaar ahaan haweenka dhallinyarada dadka naafada ah ee maxaan ku raadaa bulshadu way isku qurux badan tahay dowladnimaduna wada jirka iyo wax wada qabadka ayay ku dhismi kartaa haddii taa la waayo micnuhu waxa waaye waa nin tooxsi koox kaliga tarshata oo waxay rabto samaysa oo aan u aaba yeelaynin dadka intiisa kaleeto waayo mar haddii ra'yiga haweenka iyo doorka haweenka la xaqiray waxaa micnaheedu ay tahay in haweenkii dalkan iska lahaa ee u soo dhintay ee xorriyadda u dhaliyey ee markuu dhib ku dhacay sabata bixiyey in aysan ku lahayn talo iyo wax ka qabad dalkii Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed marka arrintaasi arrin noo cuntami karta ma aha arrin ay istaahilaan gabdhaha Soomaalida oo geesiyaasha ah waa arrin u baahan in si midaysan gabdhuhu ay uga soo wada jeestaan meel xuquuqdoodana ay qaataan waxa kale oo madmadowga keenay fikradaha isdaba socda oo waa laga guuray qabiilkii waa laga soo guuray waa arrin lagu farxo doorashadu waxay noqon doontaa doorasho qof iyo cod ah waa wax lagu farxo laakiin oo doorasho deegaana xisbiyo ayaa haddii alla raalli ka noqdo lagu geli doonaa doorashada ma haddana xisbiyadii waxay noqon doonaan kuwo haweenka sidii awalba loo xaqiri jiray iyaguna u xaqira mase waxay noqon doonaan kuwo raba mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed oo haweenka xuquuqdooda siiya ayada laftigeeda waxay u baahan tahay feejignaan iyo waxay u baahan tahay dabagal iyo waxay u baahan tahay u halgan iyo wax ka qabaday u baahan tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed doorashadan hadda soo socota waxaa ka xiga mugdi baa jira mugdigaana waxaa looga bixi karaa in la hadlo in bannaanka la soo dhigo waxa u baahan in wax laga qabto hadda waxaa la sheegay in ay jiraan guddi inkastoo sharciga la ansixiyay ee laga ansixiyay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay oo madaxweynuhuna saxiixay aysan ku qeexnayn doorka haweenku ay ku leeyihiin doorashada soo socota haddana waxaa la suubiyey guddi la yiri waxay ka soo baaraandegi doonaan oo soo diyaarin doonaan qaabka loo wajihi doono doorashada qaybta ay ku leeyihiin haweenka maqaamka magaalada Muqdisho iyo maxaan ku idhaahdaa dadka matala waqooyi galbeed dadka matala xildhibaanada matala Soomaaliland marka ilaa haddeertaan wax ka soo shaac baxay ma jirto waayo waxaa la soocay oo xataa loo soocay inay hawsha galaan waa rag marka weli waxaa maaragtay halkaa ka muuqata cadaalad darra ka muuqata waxaa loo baahan yahay marka in wax kasta oo la sameynayo gabdhuhu ay ku yeeshaan ugu yaraan 130 doorashadana ugu yaraan 130 xaqa iyo xuquuqda qofka bini'aadanka ah isaga ayaa u istaaga isaga ayaa doonta isaga ayaa u dagaalama ma jirto xuquuq weligeed ku timaada garasho iyo maaragtay hadiyad ku timaada lama arko marka gabdhaha Soomaaliyeed hurdada ka kaceen ha istaageen xuquuqdooda ha u dagaalameen meel kastoo ay joogaan gacmaha ha isqabsadeen meelna ha uga soo wada jeesteen annaga dalkan wixii dan u ah ayaa dan noo ah dowladnimadiisa dan noo ah jiritaanka qarannimada dan noo ah waxaa ummadaas maaragtay Soomaaliyeed ay ku heshiiso oo ay isku raacdo ayaa annagana maslaxadeennu ay ku jirtaa laakiin xuquuq markay timaado awood qaybsi markay timaado markay doorasho iyo codbixin timaado waxaa la rabaa dumarku inay u istaagaan doorkooda iyagoo aan cid ay uga haybaysanayn inay jirin waxaa idin muuqda sanadka inay haweenka heli karaan qoondadooda 130 horta cabsi wax la yiraahdaa ma jiraan meeshan Soomaaliya la yiraahdaa ragga iyo haweenka Soomaaliyeed waa dad iswada dhalay oo isla wada dhashay duruufo badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa lasoo maray meeshii Soomaaliya shalay itiili maanta ma taallo
صومالي وحكدا أي هرمر وحكدا أي معركة إسبدل وحكدا أي دولة نمدي صوماليات أو سف يعني وهنا قاعدة إسا أنت أو طلاب الله قاعدة هاي قبلها صوماليات وأقوه الرجال أو واحد سن يقول سو جوجل حارن أما إسا نحذو أصو حرنن صومالي أمدعن كمان أدعن سدا أوجد أنه مركي الأهدا هي دور شدة ضد بنات وحالها قبلها سو جوجل ده أتجد دونان قبله قبل الله من تقارن أي شيء عبسيبة كأي ما انكرته وحاصلنا ووحل يسقى أبو راي وعمل أبو راي وحارض أبو رموجي ماشي نيمكو تجو ناكتن واتجي كرته ماشي ويلتجو قبل واتجي كرته ضد كان ما هن ضد كلا صوعا أو كلا محام كلا ذا حنبا وحي الله وذا أذيع جايو وضن طق مدة صومالي ده يكجرتو قبلها صومالي ده تجان ماشي أي كجا قيب جلي كران أما حقوق ضد أي كيلي كران وواجب وأنا أرن مهمة إني كفّي جنادان أو استعجان. سيدو كلا دلال بعد وجرتين هالتان كمقام كعاصمة ده هل كي أيو كدم بي. مقام كمقدسه وأرن كقرن دستور كمل جار كأي قرنك. وأنك يسوح إسكاله. قلها بارمانك لبعض قل أي إسكاله. شعبك الصومالي نوحي ليهن إني أضادان حقوق دود. وتن هراء أشياء كبر يويلبة. حقوق وما إيمان كرتوا هدي سلو استاجن سدوا كلا ديجانك دت كجوجا هدي سلو استاجن حقوق وما إيمان كرتوا سد أوجد مقالة المقدسة إن إلا هذا هاي مقام جارة دستور كذل كأي كقرن تاعي وحن رجينا يا إن مقام كذا أي هالشو حقوق ذا أي هالشو وياه ومقالة يكون ليهن وغيران 6 مليون وضطة هدي ترى أهان لفيريو دمركا كنول waxay ku noqonayaan bar ama ka badan dadka ku nool meesha xuquuq marka aad u farabadan ayaa gabdhaha Soomaalida uga maqan haday noqon lahayd jagada maamulka maxaan ku jiraahdaa xildhibaannimada haday noqon lahayd daadeginta golayaasha deegaanka ee maxaan ku jiraahdaa ay leeyihiin 17 ka degmo haday noqon lahayd shaqo abuurka dhalinyarada iyo horumarinta maxaan ku jiraahdaa caasimada meeshan waa meel u baahan inay maqaam yeelato inay qorshe yeelato inay masuul yeelato in dad mithalay ay yeelato oo ku hadla magaca 3 milyan ee qof ee ku nool xuquuqdooda iyo masiirkooda taasina waxay muhiim u tahay jiritaankeena iyo qarannimadeena ay muhiim u tahay waayo marka la yiraahdo intaas oo milyan oo aan cod lahayn intaas oo milyan oo aan mansab lahayn intaas oo milyan oo aan jahaal lahayn intaas oo milyan oo ay meel u socoto iyo meel ka socoto aan kala garaneynin waxay dhibaato ku tahay ama caqabad ku tahay geedi socodka horumarka umada Soomaalida iyo qaranimada ay ku tahay sida awgeed rag iyo haween dhalinyaro iyo waayeel dadka ku nool magaaladan caasimada ah inay cod yeeshaan xuquuq yeeshaan anaga hadaan haweenka Soomaaliyeed waxaan nahay dadka safka hore u taagan oo u halgamaaya una hadlaaya sidii lagu gaari lahaa ilaa hadda maxaa isleedeen way hortaagan tahay in caasimada ee heshe maqamkeedii marxaladii la soo maray anaga oo ka faa'iideysanayna ma qabno inay jirto caqabad hortaagan laakiin wax walba oo la bilaabo si loo dhameystiro waxay u baahan tahay procedure iyo nidaam la maro nidaamka baarlamaanka go'aanka maxaan ku jiraahdaa golaha ee shacabka ee labada aqal iyo xukuumadeena oo la iswaafajiyo umada oo dareenkooda iyo codkooda la dhageysto cid ay rabaan ay doortaan waxaan qabnaa inay tahay maaragtay waxa ugu wanaagsan oo lagu gaari karo in caasimadu ay yeelato maqaam ee caqabadna hadii ayna Soomaalidu ayadu isku noqonin cid banaanka inta uga timaada caqabadeysa ama koor istaagta danteeda ma jirto Soomaalida iyadu ba danteeda isu diida ayada ba is caqabadeysa laakiin waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilligi maqaamka magaalada Muqdisho uu yeelan lahaa magac oo go'aankiisa masiiriga ah iyo sharciigiisa uu yeelan lahaa oo mitaladiisa iyo qaanuunkiisa uu yeelan lahaa taasoo ah mid dan u ah dalkeena iyo dadkeena sharafta iyo karaamada dadka ku nool caasimadana ay ku dhisan tahay ay ku iman kartaa haweenkiina ma sabeeyseen talaabo muuqdo arintan maqaamka caasimada een anaga wax qabadkeenu ma aha wax meel ku kooban voice-ka iyo codka haday ku jiraan gabdhaha xildhibaanada haday ku jiraan gabdhaha ururada haweenka haday ku jiraan gabdhaha maxaan ku dhahdaa ganacsatada waxaas waa move-ka haweenka
oo meel kasta iyo goob kasta iyo waqti kasta aan uga hadlayno danaha dalka iyo dadka gaar ahaan xuquuqda haweenka mar hadii xuquuqda haweenka aan u dagaalamaynana waxay nagu tahay qasab inaan albaab walba u garaacno wixii haween ah oo magaaladan ku nool inay yeeshaan xuquuq inay yeeshaan sharci inay yeeshaan madax matasha inay cod yeeshaan marka waa wax maaragtay halgankeenna la xiriira oo habeenii maalin aan u taagana ma jiraan haween aad wax u qabateen mase mana siin kartaa tusaale muuqato meeshan wax kaleba uma furna xaruntan waxay u adeegtaa danaha haweenka ayay u adeegtaa gaar ahaan haweenka danyarta ah waxyaalaha aan aad maaragtay wax uga qabano waxaa kamid a in dumarka laga caawiyo dhinaca caafimaadka weliba dhinaca maxaan ku dhahdaa ii sheeg caafimaadka dibadda iyo kan gudaha kan gudahana maadaama dumarku aysan dhaqaalo haysan ama dad badan oo duruufaysan ay u badan yihiin ama barakacayaal iyo dad maxaan ku dhahdaa duruuf adag ku jira ay maaragtay ka mid yihiin waxaan had iyo jeer ku dadaalnaa wixii karaankayaga ah ama aan ugu hadli karno cod ahaan ama aan gacan uga geysan karno inaan gabdhaha soomaaliyeed la garab istaagno duruufaha kala duwan oo ay ku nool yihiin dhinaca caafimaadka dhinaca waxbarashada dhinaca quudinta dhinaca abnigooda iyo in maaragtay la xaqiijiyo gabadha soomaaliyeed ee maanta ku nool buulka ama guriga yarka ahoo maxaan ku dhahdaa ay ku samaysatay bacyaasha caruurtana ku hoosaysata noloshana u baahan in adeeg ay hesho in maxaan ku dhahdaa lagu ogaado meesha ay joogto lagu ilaaliyo nolosheeda iyo abnigeeda lagu ilaaliyo la dhowro xaquuqdeeda oo la siiyo garab moralkeeda la dhiso la dhinac istaago loo tago xaaladahooda la dirso wixii laga qaban karo oo tabar ah markaas aan laga hakranin waxyaalaha aana xoogga u saarna waxaa ka mid a gabdhaha scholarshipskooda jaamacadaha gudaha iyo dibadda caafimaadka gudaha oo wixii isbitaalada oo aan kala hadli karno oo maaragtay runtii aan aada ugu mahad celinayno isbitaal madiina iyo isbitaal banaadir iyo isbitaalka digfeer iyo isbitaallo badan oo private ah oo ayaga laftigooda wixii marka dhibaata oo aan u geyno aan u sharaxno qofkan inay tahay qof aan awoodi karin inay caafimaadkeeda ay wax ka bixiso maaragtay naga ogolaada sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladda turkiga gaar ahaan safiirkii hore ma aha safiirka hadda jooga safiirkii hore wuxuu aada u qadarin jiray markii gabdhaha caafimaadkooda dalka wax looga qaban waayo oo aan u qorno warqad aan leenahay gabadhan soomaalida ah dhibaatadeeda caafimaad dalka waxba waa looga qaban kari waaye waxaan kaa codsanaynaa inaad caawinto annagoo u marsiinayna wasaaradda arrimaha dibadda si toosa ayuu u qaadi jiray boqolaal mataqaanaa gabdhood oo dhibaataysan ayaa dalka maaragtay dibaddiisa loo qaaday oo wax loo soo qabtay oo dowladda turkigu ay naga caawintay waxaa kaloo isaga laftigiisa scholarshipka aan uga mahad celinaynaa safiirka shiinaha oo maaragtay sanooyin badan gabdho aan kala hadalnay oo u baahan in la siiyo scholarshipyo fakultiyaasha kala duwan ee dalka shiinaha isagana waa uga mahad celinaynaa waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo kale wada shaqaynta had iyo jeer maxaakiimta maxkamadaha garsoorka oo iyaga laftooda gabdhaha la dulmo marka aan kala hadalno usoo jeesto oo focus gareeya inkastoo aan la wada siinin waxa ay mudan yihiin ama xaquuqda ay leeyihiin laakiin dhaqdhaqaaq iyo waxaa ka jira isbeddel ayaa ka jira dhinaca cadaaladda oo aan la inkiri karin oo improvement ah oo aan dareemi karno maadaama aan hooyooyin nahay dadka ugu horreeya cadaalad darradu ay damqinaysa aan nahay waxaan maaragtay wixii lasoo marana aan ognahay xaaladda maanta la joogo runtii waa xaalad maaragtay mustaqbalka ummadda soomaaliyeed wax weyn kusoo kordhi doonta insha allahu tacaala gabdhaha markaa habeen iyo maalin ururka haweenka wuxuu u taagan yahay waxqabadkooda sidoo kale gabdhaha gobollada oo soo tiigsada halkan oo gabdhaha kale ee ururada haweenka ee gobollada ay kusoo adres gareeyaan ururka haweenka wixii u baahan in laga caawiyo dhinacyo kala duwan ama ha noqoto dhinaca maxaan ku dhahdaa cadaaladda ama ha noqoto dhinaca caafimaadka ama ha noqoto dhinaca waxbarashada ama ha noqoto dhinaca shaqa doonista waxaasoo dhan xaruntan waxay u taagan tahay inay gabdhaha soomaaliyeed gacan ku siiso baahida taalla iyo awoodda annaga aan hayno isma baalansi garayn karaan oo waxa badan baahida taalla laakiin marka la dhinac dhigo hakrasholo-aanta iyo dadaalka ururka haweenka qaranka soomaaliyeed runtii wax weyn ayay gabdhaha ururku ka qabteen xaaladda haween xiriir noocee ayaa idinka dhexeeya haweenka ku nool
أي معمول قبل ذي ذا وحان وذا الشقينا سجوك تأهبين يمالين قبلها معمول قبل ذي ذا ورا هوانك مثله ورك هوانك قرنك ورا مثله أيات جوجا أو كديسن هير دولة قبلات هير قبل يهير دقمو مثلا هير شبال قل مدوب بنت لان كفر قلبات يجب لان شنت دولة قبلات با ورد هوانك حفيز كودة وحسد توس وحرين يهي حفيز كورك هوانك قرنك وحكشد هالقاتان حفيز كورك هوانك قرنك وحي وضا شقين هر إيه بين لليهين حفيز كورك هوانك قرنك سي كل سن هوان نمو يهير أرور أيا وحان وضا قدنا واجباتك نغا سارن هديهن هير دولة قبلات هديهن هير قبل يهديهن هير دقمو حرون تانا وحا كجرا حفيز لن أو إسقارسينتا يا وضا شقينتا يا إسكو حركة كشقية أولا إلى هذا الدبارتمنت وقابل سن حرير كدولة قبلات كقبلات يا دقموينكا وأن هبين يا مالين هذين نقطة وضا شقين هذين نقطة ورسقارسين هذين نقطة وربحان كلا قادشو هذين نقطة شر إسقوييريس هذين نقطة وكشوبي يا سيمنارو هذين نقطة قرشاء أن ربنو إنا وضا قبرنو أولا وضا دحية وحا لو وضا شقية si aan la qiyaasi karin oo runtii ka sareysa marka loo fiiriyo aragtida laga qabo ee haweenka gobolada haweenka goboladu waa haween soo jeeda oo habeen iyo maalin isku xiraasho iyo wada shaqeyn iyo dan iyo dawlad jacayl iyo qaran jacayl ku shaqeeya gabdhaha Soomaaliyeedna runtii qarannimada waa ku bar ama ayaga hooyaba u ah ayaga la'aantood Soomaaliya maba jiri lahayn qarannimadeeduna ما تاجناتي هدي قبل الصومالي يصير أسوي جدا وهبيني مال إنك الشقيني. وقدام بنتي مامو هبينك الصوماليات ما حد أقول باقي لها. وح أقول باقي يا هوينك الصوماليات هرتا أدون كمان أدون كمان توح على كجرة عذر كان حن ولا يلا هذا كورونا فيروس كوفيد 19 عذر كاسي وعذر إلهي سبحانه وتعالى أن كم جنجلين هدانا أمد الإسلام كأي صوماليات. إلهينا أن كبرينه إنه ندل كأن سوء جلنين أو وحبنا وجودرين أنت أوهينا إلهي أو كقاضو أنت معركتي لا إلدرن أما كشك قبطنا إلهي سبحانه وتعالى وموتيو أننا نهضان هاي صومالي إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا إن أوصل سوء جلين إلهي نجح حجابه إلهي نجح معركة أسطره وايو أمدنا وأمد أن كلام مرمي كرين عذر كان داود السنة وح اللي يري وإلا كلا فجاد أنا جونا ما كلا فجان كرنا ضد وحنا هلو الوحقو ضعنا ضد وحنا هاي تبرت وضو أيرتاي ضد وحنا هاي حتى صابون كيف راح كل قناة الآن هاي السنة ضد وحنا هاي عرور توضا إيو يجا إيو رجعدو أيهين ضد محن كورة هذا إسوا ضد لا إسلو ضد الشيء وأنا وح هذا جو امتحانه مركل ويرا أدي عنو جاو كلا عررة أدي نين كادو كلا عررة adiga walaasha kala carara marka horta cudurkan ilaahayga aziiska aha oo asa wajallaha aha dalkeena iyo dadkeena ha ka magan galiyo intuu haayana allah ka qaado meeshu ka yimidna allah ku ciliyo ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka marka waxan faraaya maadaama meesha lagu soo hiranaayo oo lagu soo hoyanaayo ay tahay guri gurina uu san jiri karin hooyala aan hooyada saldhiga u ah in had iyo jeer ay xooga saarto nadaafada haday tahay dhulka haday tahay waxa la gashanayo iyo dharka haday tahay gacmaha iyo jirka haday tahay meel kasta anagu dad islaan ahanahay oo weesa qaata shan goor oo qabeysta oo isnadiifiya oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku xiran haddana dadaal dheeraada waxa la sheegay gacmuhu inay yihiin meesha ugu horeysa oo lagu gudbiyo waayo gacantu waxay taabanaysaa afka iyo sanka marka mar haday meesha soo gaartana cudurkaas waa fidaa sida la sheegay ilaahay naga najeey kulan malihin ilaahay idinki soomaali ilaahay idinki meel maaragtay ayna kasoo una kasoo gaari karin allah mariyo sida awgeed nadaafada in lagu dadaalo gacmaha mayrastooda in lagu dadaalo caruurta in maalta la cishado oo inta la cilin kara la ciliyo waa ilmuhu dantiisa ma yaqaan meel u tagaaya ma yaqaan cid uu la xiriiraaya ma yaqaan waxa loo baahan yahay marka in si fiican hooyadu ay gaar uga hayso sidoo kale odaga in gaar laga qabto in ilmaha oo iyo odayga iyo guriga hooyada ka masuula
sidii reerka nadaafadoodu ay ku hagaagi lahayd inkastoo qof walba oo qoyska ka mid a laga rabo inuu qaybtiisa ka qaato taas waa dardaaranka cudurkan ilaahay ha naga najeeyo adduunkana allaha ka wado dardaaranka kale dalku wuxuu ku jiraa dagaal waxaan qabnaa cadow kale oo diidan jiritaankeenna oo diidan horumarkeenna oo diidan dowladnimadeenna oo diidan caafimaadkeenna oo diidan in soomaaliya ay noqoto ummad jirta oo adduunka wax la qaybsata sidaa awgeed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxay ku maqan yihiin inay dalka xoreeyaan waxay ku maqan yihiin inay cadowga ka saaraan waxay ku maqan yihiin inay qarannimada iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo xuduudaha ay ka soo afjaraan sida cadowgan looga saari lahaa annaga 8 Maarso waxaan si toosa ugala qayb galnay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhigga taliyaasha ciidanka annaga oo ku dhiirigelinayna ciidanka dagaalka xaqa ah oo cadowga soomaaliyeed ugu dabarjaraayo oo ay aadeen in ilaahay ku soo guuleeyo arrintaasi dad badan ayaa ku dayday waxaa la suubiyey ciidanka in la garab istaago in loo geeyo geel in maxaan ku idhaahdaa ee ciidanka la dhiirigeliyo waayo qofkan ciidanka ah wuxuu daafacayo waa nafteenna wuxuu u dhimanayo waa calanka iyo ciidda iyo dowladnimada iyo ummadda soomaaliya jiritaankeeda dagaalkuna kama soo haro taageerada iyo dhiirigelinta kama soo haro dadka waxaa guulaysta shacbigu inta ay la jirto dadku meesha ay rabaan ayaa guulaysata ma guulaysto nin argagixista ah inkastoo argagixisada lafteeda annagoo aan dhalnay oo hooyo aan u nahay oo carruurteenna ay yihiin iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay waantoobaan ilaahay u noqdaan ka soo baxaan wixii lagu siray shalay wixii beenta loo sheegay ee la yidhi hooyada haddaad dishay jannaad gelaysaa oo hooyada waa mujrim wax ka jiraa ma jiraan hooyadaa waa hooyadii xaqa kugu lahayd oo adduunka ku keentay aabbaha waa aabbihii ku dhalay oo xaquuqda kugu yeeshay walaalkaa xaquuqu kugu leeyahay qofka islaamkaa xaquuqu kugu leeyahay hadduu gaal yahay xataa xaquuqu kugu leeyahay hadduu daris ku leeyahay inaad dhowrto oo aada ammaan geliso ayuu xaq u leeyahay sidaa awgeed haddaan adigu uusan kugu soo duulin adigu kuma duuli kartid waxaa loo baahan yahay marka carruurteennu inay ka soo noqdaan argagixisada ay guryahooda ku soo noqdaan argagixisada intii ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay hanuun ilaahay waxaan ka baryayna inuu noo soo hanuuniyo intaan hanuunsamaynin ilaahay inuusan nagu jarribin ilaahay inuusan nagu naafayn ilaahay inuusan nagu gubin oo uu naga qabto isagaa abuuray oo ka awood badan oo adduunka keenay oo iyaga maaragtay ku qaadi kara wax ay mudan yihiin iyo waxa maaragtay ummadda ay ka galaan oo dembi ah sidaa awgeed dardaarankaas waa in ciidanka la garab istaago dowladnimada la garab istaago haweenka soomaaliyeed ay istaagaan oo dalkan laga sifeeyo cadowga oo adduunka maanta soomaaliya inay nabad noqoto oo ay nabad gasho ayay u taageerayaan annaga oo isku ummada oo dalkeenni iyo mataqaana diinteenni inaan daafacana loo baahan yahay haweenka soomaaliyeed inay fariistaan ma aha waa in ciidanka la garab istaago oo ciidanka la taageero guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka ceeblo aad ka daawanayseen goobjoog t v barnaamijka waxaa marti todobaadka inoogu ahayd maamul batuulo sheekh axmed gaballe guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah raxme xasan dhanka kamerada waxaa ka qaabeynaya cabdiweli qorane tan iyo todobaadka soo aadan waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo